walaalow ma waa balaa sheeg waay wallahi ku korina war ida adan balaa sheeg ma hiira weyn al dha ma la hubaa war sugan bisii sheegta adduunka ma iga daba geeyne ha alla yaa ciid ii dheeray ii dheeray warka iga yaray adii ma war ka yaray aniga adan ka dhigayso ii dheeray war aadna dhigayso waqtiga warka la joogaa marhaba ii dheeray habeen wanaagsan dhageystayaal qodobadan caawa warkeedu kugu hayana waxaa ka mid ah dadkii ka barakacay fatahaadda wabigii Shabeelle ee Beledweyne oo bilaabay inay dib ugu soo laabtaan guryahooda maamulka odayaasha dhaqanka iyo culimada SSC qaatuma oo soo saaray warmurtiyad xasaasi ah gudoomiyaha hay-adda Sodma oo xariga ka jiray qaybta wicitaanada xarunta qaran ee howlgallada gurmadka degdega ee Sodma Muqdisho oo kulan isla xisaabtan ah isugu yeeray gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir dibaddana waxaa ka mid ah haweeney yahuudiyad ah oo loo doortay xilka madaxweynaha ee dalka Mexico soo gudbinta warkan waxay idii suurageliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. Waa 3 Juun ee sanadka 2024 habeenimo ay isniin si baxayso talaadana soo galayso habeenimadan waxay idii warrami doontaa aniga oo shukri bareere ah hadii aynu ku bilowno dadkii ka barakacay fatahaadda wabiga Shabeelle ee Beledweyne ayaa bilaabay inay dib ugu soo laabtaan guryihii ay markii horeba ka guureen sida uu ku waramayo dhaqane Khalif Cabdi. Shacabka magaalada Beledweyne ayaa bilaabay inay dib ugu soo laabtaan xaafadahooda kadib fatahaadii 7 koor ku dhuftay Beledweyne. Fatahaaddan ayaa saameynteedu ka yar tahay fatahaadii hore maadaama ay 7 ku jirtay magaalada, sidoo kalena burburkeeda xaafadaha uu yar yahay. Qaar ka mid ah dadka xaafadahooda ku soo laabtay ayaa la hadlay hiraween waddo saacad isaa qaliga saama mustaqbalku ma aleen xafadani wallahi waa wax nool ugu soo noqday wiil ka dadka xoogado kala maqan yihiin biyaana wallahi saameen fiican ay gaarsan waa iska yartahay markani xafadada xagga kale intada wili waa xafad ay soo bursiin wili waa ashmaani wiil aad lagu maqan yahay ma badnaa haddu deegaanka socdaaday shalay iimaanta waa bilowday bas wallahi wax yar ku soo noqday wiil aad lagu soo laaban marka haddii insha Allah kale toona bari wax ka dambeeyay si fiican loo soo degaa duulayra maanta bilaabay xoogooda marka waa isdabahan duulayra magacaygu waa Cabdinaas Bullaxash xaafadaha qaar waa lagu soo laalaabtay qaarna laakiin dadka xoogooda waa dhimay aad iyo aad lagu soo dhawaaday waa u mahadsan yahay dhaqan qaliif maamulka odayaasha dhaqanka iyo culimada SSC qaatuma ayaa soo saaray warmurtiyad xasaasi ah Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya kulankani oo haamid ay soo qaban qaabiyeen culimada diinka waxgaradkii odayaasha dhaqanka degmada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa lagu qabtay gudaha degmada Laascaanood ee gobolka Sool ee maamulka SSC qaatumo. Ugu horreyntii culimada diinka ayaa ka hadlay xaaladaha amni ee maamulka cusub ee SSC qaatumo iyaga oo sheegay in la sii dardar geliyo amniga. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa doorkooda qaatay iyaga oo adkeeyay amniga waxaana ay bulshada ugu baaqeen in ay ilaashadaan nabadgelyada iyo xasiloonida. Dhinaca kale wasiirka amniga maamulka SSC Khaatum Ibrahim Jaamac Reyga ayaa waxa uu ka hadlay isla markaana cuqaasha u sheegay in yihiin lafdhabarta bulshada kaalin weyna ay ku leeyihiin dowlad iska waxaana sidoo kale ugu baaqay inay sii dardar geliyaan kulamada noocan oo kale ah oo lagu taageerayo amniga. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ومرتيات كشرك أجندها كلنا قوانيات كعلماء وضي لقمات كي عقاش إيسيسي وربحين تشرك كلنا قوانيات كم وقبشدي سائل حيد مؤسسة دعوة يهور مرنت بلشدي الهداية أي أوجد كيسوا هاكر وقادة وعي جو ذي النقمات كجارها وعي جل حيرها ولها ويا لا كشقيان كلن كا وحاكس وقيم جلي وكفى إذا استي كل واد بقول أضي نقمات يعقال السبوجرة شركة وحفري وزير كوزارة دارمها جدها أبو جادي هوشن سدوا كلنا وحاكس وقيم جلي قار كم ذي اسمه لقنا كلن كا وح لقيت شيء عشرتها بني نعيا كل دول يا قويان كي يعلم ذا ويعلم ذو شيء waxa kulanka uu dhameeyay soo xiray madaxweyne ku xigeenka maamulka SSC Khatmo mudane maxamed abdi ismaaciil sheene bogaadin shirku waxa uu bogaadinayaa kaalinta milgaha iyo maamuus kale ee bulshada ugu jira madaxda dhaqanku darajooyinkooda kala duwan si gaar ah waxa uu bogaadinayaa uqaasha oo ah dadka si hoose ugu tacaluqa hawlaha shaqo ee dhaqanka mushkilada shirku waxa uu isla qiray inay jiraan mushkilado dhowr ah oo ka jira habshaqo gudashada hawlaha dhaqan waxaana kamid ah kuwan soo socda koow waxa jira xeerar badan oo qabaailu ku dhaqmaan oo aan waafaqsanayn shariicada islaamka labo magaha looma wada raaco sidii ay shariicadu u jiraysay saddex marka uu dhaco dil badheer ah isla markaasna uu keensado qisaas inta badan ehelka dhiigga xaqa u leh ee go'aankooda waxa gooyay qabiilka iyo reerka oo khasab ku bedela mushkiladaha shirka uu isla qaray waxa kamid ah in cadaawad loo arko qisaasta oo ah xukun aan la soo dejiyay xalna waa dhibaatooyinka soo noqnoqda shirka waxa ka soo baxay go'aamadan koow in la xoojiyo midnimada iyo horumarka bulshada reer SSC labo in guud ahaan xeerarka qabaailka lagu saleeyo shariicada islaamka saddex in magaha la waafajiyo shariicada islaamka sida ay u qeexday una kala dhigdhigtay afar in ahkaamta dhiigga oo dhan la waafajiyo shariicada islaamka shan in qofkii qof dila oo si kas ah iyo kacaana u dila gacanta loo soo geliyo xaqlaha dhiigga reerka iyo qabiilkuna aysan ku khasbin xaqlaha dhiigga mid ka mid ah doorashooyinka alle u baneeyey sida ka tanaasulka qisaasta iyo qaadashada magta isaga oo aan ku qanacsanayn lix inay cuqaashu ka shaqeyso sidii ciidamada loo qaramayn lahaa hubkuna gacanta maamulka si buuxda ugu wada gelin lahaa toddoba in reer kastaaba wax ka qabto dad ka shaqeeya maandooriyaha oo si hoosna cuqaasho ay uga howlgalaan hawshaas sideed inaan ku dadaalno amniga iyo nabadgelyada iyo xasiloonida gudaheena iyo sidoo kale nabadgelyada dadka dariska inala ah sagaal shirku waxa uu si adag u xoojinayaa in beelaha soomaaliyeed si ay siman yihiin aysanna sinaba u bannaanayn saxna u ahayn faquuqa lagu hayo bulshada qayb ka mid ah toban kulanka waxaa laga qabanayaa guddi cuqaal iyo godayaal ah oo ka shaqeynaya sidii go'aamadan loo fulin lahaa looguna daadejin lahaa waaqaca iyadoo oo fulinteeda ay ka wada shaqeynayaan cuqaasha culimada iyo maamulka oo dowrka iyo kaalinta uu ku leeyahay isna qaadanaya dardaaramo ugu dambeyn waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay kuwaasina waxay ahaayeen odayaasha dhaqanka ee SSC Khatmo iyo maamulka duqa waa markaasi gudoomiyaha hay-adda Sodma ayaa xariga ka jaray qaybta wicitaanka xarunta qaran ee howlgalka gurmadka degdega ee Sodma Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka ayaa waxay magaalada Muqdisho ka furtay barnaamij loogu magac daray gurmadka degdega ah gudoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka ayaa ka hadlay faa'iidada ay leedahay barnaamijkan loogu talagalay gurmadka degdega ah markii intaas laga tago waxaan rabaa inaan mar kale idin sheego nambarka la wici doono waa 449 nambarkaas gadaashayda ka muuqdo waxaan rajeynayaa in social media iyo media guud ahaan la soo dhigi doono marka waxaan rabaa inaan dhahdaan ummadda soomaaliyeed ciddii dhibaato ay dareento ama ha noqoto dhib ku soo gaaray oo ilaahay naga haye emergency ku yimiday ama ha noqoto mid dulmi lagula sameynayo oo wax
sida oo meeshan ka sheegay ninkii mas'uul ka ahaay arrimaha aidaveshinka oo runtii kaamuleyda iyo dadka masaakiinta ah warbixintooda ay soo gudbinayaan kulli waxaa la soo wici doonaa 449 nambarkaasaa la soo wici doonaa nambarkaasaa laga dhexeeyey cid allaalay ciddii dhib dareento oo xaalad ay ku timaado dalka meeshay rabta ka joogto fatahaad ay ku timaado dhib kale oo ku yimaado nambarkaasay soo wici doonaan ciddii qusaytana ama annaga haddayna qusaysana waa qaban doonaa ciddii kale oo hay-adaha emergency kule ama wixii kule ayaa qusaysana oo gudbin doonaa sidii booliska karantood marka saasaan dadkaas kula dadaalmaynaa marka intaas laga tago guud ahaan hay-adda maaraynta masiibooyinka oo xaruntan aad joogtaan oo xarunta gurmadka degdega ay ka mid tahay waxay hadda shaqaynaysaa 2 sano oo aan la soo kowsanay abaar oo aan la soo kulannay qaraxyo oo aan la soo kulanay dalka oo la xoreynayo oo cadowgii laga xoreynayo magaalooyin cusub la qabanayo oo aan nagala rabay inaan gurmad gaarsiino oo aan la soo kulanay fatahaadyo waxaan marka ku dhinac wadnay institutionkii hay-addana inaan dhisno annagoo intaasoo dhibaataa ku jirnay aada u mahadsantihiin runaantii maanta waa munaasabad qaali ah oo duqa magaalada muqdisho ayaa kulan isla xisaabtan ay iskugu yeeray guddoomiyaasha degmooyinka gobolka banaadir cabdiqani cusoobla ayaa ka waramaya guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane yuusuf xuseen jimcaale madaale ayaa kulan isla xisaabtan iyo dardargelin shaqo la yeeshay heerarka kala duwan ee maamulada degmooyinka xamar jajab iyo waaberi duqa muqdisho ayaa warbixin la xiriirta horumarinta iyo caqabadaha dhinaca shaqooyinka ka dhagaystay qeybaha kala duwan ee maamulada degmooyinka xamar jajab iyo waaberi waxa uuna kula dardaarmay dardargelinta adeegyada loo haya bulshada la dagaalanka maanduuriyaha anshaxumada iyo nadaafad darrada iyo sidoo kaleeta in laga fogaado musuqa ugu dambeyntii waxa uu duqa muqdisho faray madaxda maamulada degmooyinka xamar jajab iyo waaberi in si dhow looga war haya bulshada ku nool degmada si caruurta ay u helaan waxbarasho dadka danyarta ahna la gargaaro islamarkaana bulshada laga wacyigeliyo ka shaqaynta horumarka iyo amniga degmada guddoomiyaha gobolka banaadir ayaana bilaabay la xisaabtanka maamulada degmooyinka waxa uuna shalay sidaan oo kaleeta ula xisaabtamay guddoomiyeyaasha degmooyinka holwadaag iyo sidoo kaleeta degmada hodaan warkii habeennimo ayaad dhegeysanaysaan qodobadii gudaha ayaad dhegeysateen dibaddana waxaan idinkugu hayaa haweeneyda lagu magacaabo Claude Sheinbaum oo ah musharax asalkeedu yuhuudiyad yahay ayaa ku guuleysatay doorashadii madaxtinimada ee dalka Mexico waxay noqotay madaxweynihii ugu horreeyey ee dumar ah iyo qofkii ugu horreysay ee yuhuudi ah oo markaasi Mexicana u dhalatay oo loo doorto xilka madaxweynaha dalkaasi keliya 600,000 oo yuhuud ah ayaa ku nool dalka Mexico kuwaas oo ka mid ah 300 million ee markaasi ka kooban yihiin guud ahaan dadka ku nool dalkaasi Mexico laakiin guusheeda waxay albaab u noqon kartaa xubno badan oo ay markaasi yuhuudi ah in ay ka noqdaan xilal sare inay ka qabtaan dalkaasi Mexico haweeneydan waxay siyaasadda soo gashay iyadoo da'yar markii u horreysay sanadkii 2000 waxay markaasi la shaqo bilowday ama ka shaqo bilowdayba xafiiska duqa Mexico City ilaa ay markii dambe isla kursigii la wareegtay oo loo doortay duqa caasimadda Mexico waxay shahaadada PhD-ga ku qaadatay injineernimada tamarta iyadoo 33 jir ah markii ay diyaarisay qoraalkeedii PhD-ga waxay waqti ku qaadatay jaamacadda California ee dalka Mareykanka hadda oo ay markaasi ku guuleysatay xilka madaxweynaha waa 16 sano jir waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la jaanqaadka warkeenna ciddii uu seegay isagoo maqal qoraal iyo muuqaalo ahba waxay dib kaga heli karaan baraheena bulshada ee nabadgelyo wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda ka dhegeysa idaacadda Hiranweyn haddii ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga daarca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah websaytka iyaga oo ah www.hiranweyn.com ama hiranweyn.net radio Hiranweyn waa idaacadda idaacadaha iyo isha wararka
dadka ku nool daafaha dunida waxaa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda hiiraan weyn ee magaalada beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com. guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagtay isbitaal wada aragtaaya ha yeeshay aqoon iyo adeeg caafimaadba intaa la isku dhaafay alraxma general hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay see weeye agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarreysa isbitaalka alraxma ummaday ku macruuf ah saasaa la kofaday ish calaa tayadiisa qalabkiisu ammaanan bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto isbitaalka alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka hiiraan kuna guuleystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah waxaana ka hawlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo ka mid yahay dr xasan cumar siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran kuwaasi uu u aadi lahayd dalka gudihiisa sida muqdisho ama dibaddiisa sida indiya isbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka qaybta bukaan socodka iyo weliba umulsaafar 24 saaca waxaad isbitaalka ka helaysaa qaybta daweynta qalliimada cudurrada sanka dhagaha iyo cunaha sida kumanka infekshanada dhagaha iyo hilibka sanka ku dhasha qaybta daaweynta iyo qalliimada cudurrada haweenka sida daaweynta infekshinada dumarka caada wareerka dhalmala-aanta allah ubad ka bixiya qalliimada burooyinka dumarka hagaajinta iyo iskufuranka iyo weliba qalliimada hooyada uurka leh haddii ay dhalmada adkaato qaybta qalliimada guud sida qalliimada burooyinka dhuunta qanjirka kaadi haysta sheelada eernada qabsinka dhagaxaanta xameytida gasha iyo weliba qalliimada dhaawacyada kala duwan qaybta daaweynta cudurrada guud neerbaha iyo caruurta qaybta gargaarka degdega iyo dhalmada oo iyaguna 24 saaca dhakhaatiirta isbitaalka alraxma waxa ay adeegsanayaan qalab casri ah sida kombyuutarka ulkujirta ee ultrasound kombyuutarka wadnaha ECG iyo kombyuutarro kale waxa uu isbitaalku leeyahay shaybaar casri ah kuna baaraya dhiigga noocyadiisa kala duwan keliyaha beerka iyo weliba hormoonada kala duwan waxaa sidoo kale aad isbitaalka ka helaysaa farmashi ay yaallaan dawo lagu keydiyo heerkulkii loogu talagalay yacni mukeefka loo shiday fiisatadu maalinta khamiista waa lacaglaan isbitaalku waxa uu ku yaallaa dhabarka dambe ee saldhigga beledweyne wixii faafaanintaas dheerna waxaad kala xiriirdhaa eber 6 6 6 7 4 8 ama eber 6 6 8 9 9 7 7 ama eber 6 6 8 5 9 7 7 ama eber 6 2 5 7 eber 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 shirkada somnad waxay mar walba u taagaa tahay daboosha baahidaada internet waxaa shirkada ka helaysaa internet qiimo jaban la isku halayn karo haddana xawaarihiisu uu sareeyo xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idin hayso somnad waxaa ka mid ah qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin ku shubno dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah si aad ugu shubato xirmooyinka qanciye garaac xidig 820 xidig lambarka xidig lacagta 4 gees xirmooyinka maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicin oo aad ku shuban karto maalmaha khamiista jimcaha iyo isniinta ku shuba 25 cent oo hel 400 MB oo aan kaa dhicinin ku shuba $0 oo hel 900 MB oo aan kaa dhicinin ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin si aad ugu shubato xirmooyinka maqsuud garaac xidig 850 xidig lambarka xidig lacagta kadib 4 gees